qallaasooyin badan oo iminka waxaa jira ka taagan dhinaca somalilan mustaqbalka somalilan iyo dowladnimadeeda iyo maamulada kale see u aragtaa maamulada kale haddaan dib u dhigto somalilan dee waagsan garanaynaa mashruuc wuxuu ahaa runtii aan ku dhisnayn xaqiiqada mashruuc goona goosadka ah oo somalilan ka go-ayna wax shaqeeya maaha adduunkuna ma taageerayo illusion bay ahayd iyo caadifad wax go-aan lagu gaaray dad badan oo esna markii ay dalka qabsanaysay go-aankooduma aha in dalka kala gooyo waa la socotaa dastuurkooduna kuma jirin cabdiraxmaan tuur allah naxariistee wuu diidanaa markii la khasbeena muxuu yidhi ma taqaanaa wuxuu yidhi haddaad i khasabteen waa yeelaya waadan ku raaciya laakiin wuxuu yidhi waa dheeranaysaa waa dhib badanaysaa tibaa maanta taagan dhexdeedii waxa kataa ujeedaa maanta ka dhacay burco hargeysa qalalaasaha kanaha garxajisa kanaha warawara kamaha harbajecla this is what's going on because mashruuc wuxuu ahaa runtii aan gurfuutinba ku taagnayn ma fahamtay hadaadii dee sool salang caynna dee ay yidhahdee anagu kuma jirno britain waxa oranaysa de awdal baa waxa oranaysa anagu kuma jirno marka reer keliya de marka dowlad gaara ma noqon kara inaa tahay runtii marka taas taa weeye meelaha kale oo ishuga gado ay ka mid tahay arrintaas waxaan u baahan nahay waqti badan runtii in la geliyo baa loo baahnaa waxaan is leeyahay xaqiiqada say tahay looma abaarin ma fahamtay energygii waqti u baahnayn lama gelin baan u maraynaya haddii la geliyan wuxuu aha negative energy si khaldan loo geliyay waxaan is leeyahay marka dadkaasi ma dheera yani dhibta waxyaabaha isku hayaani wax weyn baan is leeyahay waa wax la dhammaystiri karo arrinta hiiran baa iyana jirta laftigeedu oo waxaana waxa muddo soo jirtay bay ahaayeen la socotaa waxaa shalay dhashay maaha sanad ka hor dhashay maaha laba sanad ka hor dhashay maaha waa arrimo iska soo jirjirtamayay waxaasuna haddana waxay ku hayaan salka ageyn haddana federalismkii iyo faham la-aantiisii ya marka waxaan is leeyahay waxaasoo dhalay kolley hadde fiiri tedious process wey dowladnimada ahba dadku soo waxa ku lahda waqti dheer bay qaadana soddon sanaa marayna war soddon sano taariikhda modern statiska wax weyn kama aha 2000 years ayaa dowladnimo hadda jirta soo dhismaysay marka ya yani dalkii baa burburinay institutionkii baa naga dumay saan sheegayay dib usoo kabashadeedu waqti bay qaadanaysaa you have to be very, very patient waxaan rabaa inaanu sugno iimaansano taragarayno tartiib tartiib shalay meeshaan joognay 1991 maanta ma joogno ya dowladnimadu in badan bay ka fiican tahay markii civil work la iscaylsanayay oo yani iyo maanta ma isku meel baan joognaa maya waqti dheerna maaha 20 sano 30 sano it's not long term waan jecelnahay in ay noo soo degdegto wanaaguna soo degdego unitigu soo degdegto dowladu soo degdegto laakiin that's not how the world works adugu saa uma shaqeeya